مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايو وفتي بلاران وهو قامين ايو ايا ساكا كسو ان بابا حاي مغالا دا بربراء اي قبل حيبات كساحل او مالمه ادن بيهي او سفر شاقا كوچوغي مدحوينها جمهورية دا سومالي لان ديگان ندا چيدها ادح ايو قبل دا ساحل ايو توق دير ايا سوين لوگو سو دوي وفتي وهو قامين ايو مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي iyadoo dadweynuhu wafdiga ay ku qaabileen iyagoo luxaya caleemo qoyan calanka jamhuuriyadda Soomaaliland boorad lagu tasweeray oo lagu xardhay sawirada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ku dhawaaqeen aray ay ku cabirayaan soo dhaweynta wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee deegaanada socdaalka shaqo ku maraya deegaanka kala sharka ee duuleedka wqooyi galbeed ee magaalada burco ee gobolka togdheer ayaa madaxda gobolka togdheer kuwa degmada burco mas'uuliyiin xukuumadda dhexa ka socda oo golaha wasiirada xubna ka mid ah hoggaaminayaan madaxda dhaqanka waxgaradka haweenka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka togdheer khaasatan kuwa ku dhaqan deegaanada magaalada burco iyo nawaaxigeedu ay ku qaabileen wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biix cabdi iyo wafdiga hoggaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada madaxda gobolka togdheer ee burco iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland lagu soo dhaweeyay farda gaashaan iyo dadweyne taxan jidadka halboolaha u ah magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada burco